inkastoo magaalada Muqdisho dhalinyaradu ay ka cawdaan shaqo la'aan baahsan haddana marka qofka uu maskaxda ka shaqeeyo waxa uu la iman kara fikrad uu shaqo ku abuuran karo markaana uu kaga kaaftoomi karo in uu meelaha meermeero Isaaq Maxamed Ibraahin waxa uu ka mid yahay dhalinyarada naadirka ah ee sameystay mihnad uu aroortii u kalaho una ka soo saarto noloshiisa iyo mid qoyskiisa walaal maalintii adiga 3 saac 2 saac shaqada iska imaada wixii imaada oo shaqo oo sharxaad rawo imaadaan oo u shaqeeyaan si fiican oo u shaqeeya shaqadooda wixii keensadaan oo aniga mootadeeda xataa marmar ay feeraan qaabkan arabna oo u sameeya hadda mootada arkaysin oo kale wax kor ka saaran oo kale alaab baawr waay maahan wax mooto lagu darga laakiin wax aan bilaabo oo saare oo kale walaal inta saacadooda ay rukun hadda aan imili laakiin marka suuqas aan galo wixii xalafkeeyay waxaan ka helaa ilaa 15 oo helaa Ahmed kuma eka oo kaliya shaqada nashqadeynta mooto bajaajka waxaase u dheer in uu gelinka dambe ilaa habeenkii saqda dhexe ku shaqeysto wadista mooto bajaajka isugeyn Ahmed Maxamed waxa uu shaqeeyaa 17 saacadood maalin iyo habeen taasina waa saacado badan marka loo eego inta qofka uu shaqeyn karo oo ah 8 saacadood marka aan shaqada ka dhameeyo oo kala 12 saac ama magribkii maqrabkii waa shaqo gala ilaa 4 saac weyn maas ka shaqeeyaa dhalinyarada ku shaqeysata wadista mooto bajaajka ayaa aaminsan mootada nashqadeysan ee sida heerka sare loo sharaxay in ay ka wanaagsan tahay ama farqi uu u dhaxeeyo mid aan nashqadeysnayn dadka hadda macaamiisha oo markii la qaada dad isku mid maahan dad waxa waaye mootada markii qorxoon tahay oo jidka mareyso mooto kale idoo la istaajina xataa mid kaaga la sugaayo joog loo dhaa sidii ay ku soo raaxayaan oto markay gudaha soo galaan maasha Allah waa dadkii oo wax gard oo sharxaad wax ka saay oo kale qof fiirna mootada waa habaysate meesha markaa tagto oo kale waxa ku dar karaan oo ku darayaan adiga ma ka dheeri ah oo ku darayaan mid aan shaqadeysanayn marka mid aan shaqadeysanayn waxa waa easy waa dadka waxa waa iska raacan waa iska digtaan qof qoo sheeko saad ma keymaanays dadkan waxay jecel yihiin waxyaalaha qurux oo quruxda ku jirtay jecel yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka leh sida Isaaq Maxamed Ibraahin badana ma helaan cid maal gelisa ama ku taageerta fikradooda waxaase muhiim ah dhalinyarada kuwooda la yimaada fikradaha shaqo abuuris ay dawladda Soomaaliyeed ka taageerto xagga dhaqaalaha taas oo qayb ka qaadan karta horumarka nolosha dadka Jaamac Maxamed Saalax Shabeelle TV Muqdisho